Lacagtu waa shayga kaliyata ee laga maarmaanka ah adduunkan aynu ku noolnahayna iyadaa dhinacay doonto u dhaqaajisaa. Qofka aan lacag haysanna ka dhigtaa qof faqiira, ka haystana ka dhigtaa qof taajir ah. Amase dabaqad dhexe ku jira. Adduunkan aynu ku noolnahay waxaa maamula oo kala haga waa lacag kaliyata, iyadaana lacagtu say doonto adduunkan u maamusha. Qof kasto inaga mid ah wuu jecel yahay hal maalin gudaheed inuu ku noqdo taajir malaayiin lacaga haysta. Soo dhawaada saaxiibadeeda qaaliga ah, aan halkan ku midoonay waa anigoo ah Nadira Saciid. Haddii aad rabtid inaad macluumaad badan ka ogaatid suuqan forex, fadlan ha ka ilaawin muuqaalkan inaad like garayso, sidoo kalena asxaabtaada u share garayso. Saan u helno saaxiib sida adiga kale oo sharaf badan. Waa maxay forex? Ma laga taajiri karaa suuqan sida ugu dhaqsaha badan leh? Sida oo kale, waqtigii laga ganacsadaa suuqan amase uu furan yahay iyo xilliyada uu xiran yahayba waxaan kugu sheegi doonaa muuqaalkan. Daawada adiguna dhammayso muuqaalka. Haddaba, waa maxay forex? Waa isku beddelka lacagaha qalaad adigoo kaga ganacsanaya hab online ah oo isticmaalaya mobilkaaga amase kombiyuutarkaaga. Suuqan forex waa suuqa kaliya ee caalamka ugu oo ay isugu yimaadaan malaayiin qof oo adduunka ku kala nool, taasoo dhex marta lacag dhan $8.5 trillion. Sidoo oo kale, suuqa waxaa ka ganacsada bangiyada adduunka ugu waaweyn iyo bangiyada dhexe ee dowladaha, sidoo oo kalena shirkadaha yaryar iyo inaga oo naloo yaqaano tafaariiqley. Dad badan ayaa isweydiiya suuqan forex ma laga taajiri karaa, si yaroo fududna lacag ma looga samayn karaa, maalmo gudahood ma lagu noqon karaa taajir lacag badan haysta? Haa, dabcan waad ku noqon kartaa, laakiin khatartiisa ayuu leeyahay adigoon aqoon iyo xirfadoona u lahayn. Suuqa forex ha gelin marnaba. Daawadee, waxaan kaaga digayaa suuqan inaad gasho adigoo wax xirfada iyo aqoontoona u lahayn. Haddii aad u leedahay suuqan forex xirfad fiican oo welibana aad la timaadid system iyo hab shaqaynaya, run ahaantii maalmo gudahood waad ku taajiri kartaa sida dad badan oo caalamkanba adduunka inugula nool ay ku taajireen. Daawadee, suuqan forex riskigiisa iyo welibana khatarihiisu aad bay u badan yihiin. Xitaa heer akaadamiyada lagu barto suuqan forex lagama yaabo in ay kuu sheegaan xaqiiqada dhabta amase macalinka kuu dhiga. Suuqan forex marnaba lagama yaabo system shaqaynaya inuu kuu sheego, laakiin waa adiga iyo maskaxdaada. Waxaa jira suuqan forex dad badan oo waqtigooda soo geliyay sidii ay u baran lahaayeen xirfado wanaagsan iyo takhasusna la yimid, laakiin markasta guuldareysta oo haddana marnaba ka niyad jabin sidii ay hal marun u guuleysan lahaayeen marka dambena guuleysta. Suuqan wuxuu kaaga baahan yahay dabar adeeg fara badan iyo welibana aqoonteeda in aad la timaado. Goorma ayaa la furaa suuqan amase laga shaqaystaa? Se waa goorma goorta la xidhaa suuqa forex? Suuqani waxa uu furan yahay 24 saacadoodba maalmaha suuqan la xidho amase aan la shaqaynina waxaa ka mid ah Sabtida iyo Axada, maalmaha kale oo dhanna suuqani uu furan yahay. Daawade, ma tahay qof jecel in uu hal mar un suuqa forex ka ganacsado kana taajiro? Sida oo kalena ma ka mid tahay dadka lacagaha badan suuqan ay kaga soo khasaareen? Fadlan commentiga noogu reeb forex dhacdooyinkii kaa soo maray. Daawade, waad ku mahadsantay haddii aad nala socotay ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisa. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ka ilaawin inaad like saarto, sida oo kalena aad u share gareysid saaxiibadaada qaaliga ah, lana wadaagtid muuqaalkan. Daawade, haddii aan su'aal ku weydiin lahaa kuna oran lahaa maxaa qalbigaaga ku jira oo aad jeclaysan lahayd inaan ka soo hadlo, fadlan fikirkaaga commentiga iigu reeb. Waad ku mahadsantay waqtigaaga qaaliga ah ee aad ku daawanaysay muuqaalkan.